ألو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي اليوتيوب، وان إذا سلامي أن وحن كشكينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا إنا وحير كله نجح حياة حرير أحمد بريان ميلي مرشد يكتطبع وحاصارا هيست النجح وحرير أحمد وقاضيو نجح وحام حيايتو قبليهيو مارك تايي قبلي لما صير سنو تيك توك يو فيسبوك يو ميل والبا هبليهيو حرير وترنا يحرق gabar kale iyadana waxaan arkay aanu maleynayo xariir inay qaraabayeen laakiin ay leeyeen waa gabadhu kursaday oo leena bagdaal naga kama sirsanay ka hadlin oo fiyuha ku raadin inoo kan hayeelana waxaan waxyaabaha soo idin ayaan arkay media hadaba waxaan rabaa inaan idin ka warramo arrinka horta sida aan maqlayo waxa la igu yiri najax يا حرير ويكالاتاجين ويليرنا ويسكوبالين سلاس ايان وركا كومغالي مركان محي هيتو يسكوتي ينامبل انفورميشن كيالو ايان راديني واتس كوينو ان غبردان كالانا تطبيو طبان كاتالوما مانتا ايسكورسان ايان ليرينا ان مانتا ان اتانو مالين اسكا اروسكو دو ايايو اروسكو دو لدقي حيات اقون انو وحبا انفورميشن اكاما هاي بركا رادي hadda koor ayaan dhageystay nin professor oo aad dadka maaragtay bini-aadmiga nolosha bini-aadmiga aad ugu taqallusay oo maaragtay takhasusay ayaan dhageystay. Wuxuu yiri marka guur shayga la yiraahdo guur waa wareeba guur kaliya maahan, xariir kasta, qof kasta ood xariir la leedahay waa wareeba. waa wax laga warwaro oo u baahan oo mar walba in la ilaaliyo sida ukunta. Ukun haddaad gacanta ku sido inay inta dhacdo jabto waad ka baqaysaa. Guurku waa wax ukuntaasoo kale jabi kara. Xariir kasta guurka keliya maahan, xariir kastood qof keliya la leedahay, qof kasta la leedahay. Ilmahaagii baad aragtay sidaad ukurnaysay markuu weynaado isagoo madaxiisa ka tashanayo oo meeshu rabo samayna aadaya. walaalayaad isla korteen baad aragtay qaarkood jid aadan weligaa ka malaynayn inay aadayaan aadaya. Marka guurku ninka aad iskuursataan, and I want this gabar kasta oo soomaaliyeed inay ogaato, najax iyo xariir because waa nin fanaana, because wuu u heesayay, because xaaskiisu midian waa dad public laga yaqaano. Laakiin ogaada laba qof oo kasta oo kala tagtay ama ilmaha isku dhalan ama yeyna isku dhalin markay iskuursanayeen jacayl baa dhex maray, wayna isjeclaayeen. Qofna ma quursado qof uusan jeclayn, qofna guri lama dego oo noloshiisa lama wadaago qof uusan jeclayn. Haddaba guurku waa wax laga warwaro. Fanaan berigaa yarayn gabdhaha dhalinyaradaan ahayn baa la sheekaysan jiray. Waxaa la dhihi jiray saddex nin ha guursa, haddaad guursatana ha masayr. Ninka darawalka ah 12 maanta waa socdaa, dumar inuu la kulmo way fududdaha. Ninka fanaanka ah maanta oo dhanba dumar buu heesayaa, masraxi walbu tagaba kumaan ku naagood baa taagan oo waliba jeclaan kara codkiisa. Ninka ku-xiga waa sharqaan laha, sharqaan loo maantoo dhan dumar buu cambiraya, fanaan sharqaan leh iyo darawo sharqaan leh. Maantoo dhan dumar inuu dharoto loo meelu fadhiya, dumarkii oo dhan baa u imaanaya, dumarkii oo dhan buu cabiraya, dumarkii oo dhan buu chance exercise buuleya. Ninka fanaanka una dumarkii oo dhan buu u heesaya, ninka darawalka una gaaribuuba u wataaba meeshu istaagaba dumar baa jooga adiguna ma joogtid. Marka
sida u faraha badan dadka fan marka fanaanku gabadha nin fanaana guursato ama darawal guursato ama guursato nin sharqaan la masayr waa norm bakaas qofku mar walba dumar buu la kulmaya meeshuu istaagaba dumar buu la kulmaya darawalkuna waaba socdaayo maantoodhan waa socdaayo waa qof gobolto gobol isagaa goosheeya hadduu taxi wadana warkiisabada habeenya maalin dumar buu kala guraya. Waxaan marka rabaa inaan horta idiin sheego guur dadka maanta isqaba iyo dadka isqabi doona. Guurku waa faraajo, waa wax aad u nugul. Guurna maana xiriir kastood qof kasta la leedahay, xiriirkaad ilmahaaga la leedahay, xiriirka aad ninkaaga la leedahay, xiriirka aad walaalaha la leedahay, xiriirka aad saaxiibada la leedahay, intuba waa worry up. Waa dad, waa naf kale oo bini aadmiya oo meel kale aadi karta oo kaa tegi karta oo qof kale jeclaan karta siday adiga ku jeclaata oo maskaxdoodu isbedeli kara. Waa inaad fahamtaa dadku adiga kuma joogaya, wuxuu rabo qofku ayuu samaynaya, adiguna waxaad rabto ayaad samaynaysaa. Marka number one, xiriir kasta ama ilmaha ha noqdo ama xaaskaaga ama ninkaaga ha noqoto, waa in careful laga taxadaraa oo sida ukunta loo ilaaliya, oon habeenkii iyadoo la xanaaqsan yahay lakala seexan ee qofba qofka kale raalli geliya. Maxay ahaytoy, waa in laysku dulqaata, waa in la fiirayaa muhiimadda. Reer in la dumiyo, xanaaq lagu dumiya way fududa, laakiin in la dhiso reer la sameeya way adagta. Because guurku ama marriage-ku especially markay ilmo soo galaan, hadda wararku siday sheegayaan ma hubo oo xaqiiqo qof ii sheega ma arag, laakiin wararku siday sheegayaan najax iyo xariir way kala tageen. Laakiin meesha ilmo yar baa ku jira, wiil yar baa ku jira. Wiilkaa yar adduunka waxa saaran oo dhan wuxuu ku jeclaan lahaa habeenka mar subaxii marku soo tooso aabihiis iyo hooyadiis inuu kasoo tooso, kasoo dhinac tooso, oo hooyadiis iyo aabihiis inuu dhaqaa ku siiyo, isku meel u nool, isku meel u jooga. Adduunka taasoo ugu jeclaan lahaa. Furnee kara labada qof way kala tagaan, laakiin wuxuu afagta garanayaa ilmaha. In the same time, ilmuhu guri buuq ka taagan yahay, iyo laba qof oo heshiisahay, iyo laba qof oo mar walba murmaya, ilmuhu inta ku dhex jiri lahaa. Waxaa uga wanaagsan inuu la noolaado hal waalid oo aan buuq una ka taagnayn, oo una problem uusan ka taagnayn, oo degan aanu ka jirto. But in the same time, najax waa gabar yar, waana gabar aad u qurux badan, maasha Allah. Barri nin bay guursanaysaa, nin la-aan ma noqonayso, waayo waa qofii rawli nin u baahan. Inankaa yar aad buu yaryahay ilmaha yari, sida aanu arko. Najaxna way noolaan kartaa, waana gabar aad u qurux badan, nin ma weynayso. Xariirna gabadh ma weynayo, waaba guursanaya, waaba ka hadda guursanaya. Marka calafkii ayaa kala dhammaaday, calafkii ayaa kala dhammaaday, hees baa jirto uu qaadayay oon shalay fiirinayay oo uu kaga hadlayo hadduu calafkii dhammaaday noloshaadi maanay dhammaanin, ku noolow adduunyadaadi may dhammaan, adduunkeeni mu adduunkaagi muu dhammaan. Hadduu calafkii dhammaaday adduunkaagi muu dhammaanin, farxad ku noolo. Waa kana wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay dhegeyso, barta naftu taaliya wadnaha bidix adigaa ku yaalo, kuna dhayalsan maaye. Hadduu calafkii dhammaaday jacaylkii hadduu jacaylka
هدو علفكي دمادي جعيلك هدو دمادي الدنيا دي ماي دمانين نصيبك نصيبكان حلكا إنا دافين نصيبكان حلكا إنا دافين مركا هستا مركا هاد أركتو وقاضيو سيدو بدن فنانكو وحكاسا وهيسا كالفا وح قلبكي سكوترا أما وح نرشي سكتر جمية أن مركة ستيل أن وعباي هويو والله بدل يراغ روح بدن أن إلما كدحيو داد كان عرور هداي كدحيسو ولي قد مكلاو قعيا إلهي بايس تبادي بكاوس جركو دوالي سكو أبوري أو إلهي سبحانه وتعالى وكدحي إلما أن marka waxa weeyaan aan wa calafka calafka inta ku ekaaday dadu way adan mustaqbalka ugu geeyin waxa uu noqonayo mustaqbalka wax ka imanaya bari waxa soo socda oo dadu way u baahan tahay every moment maalin kasta oo daysato minute kasta oo daysato noloshaada inaad minute kaas aad ka faa'iideysato inaad midka minute kaas waqtigaas asagaa ku joy karaysato ku raaxaysato because وقتك وحكستا حرير كستا نلاش وحكستا هل كل أيك توجيه أيك استعريسة نمر الله بدو قف سكستو سكوت عشيد سكستو سكو كل سنتين هذا عرف كل ما هذا برتاسد كي كان يصير always وحبان كتش الله and في علفك يا في يوتر كنا إلى هنا وحكلو نو طليع and مركو حويان I'm very sorry. Wow, what a lot of mother. And Lavana Lira, all of the Badan, or whatever Harir Lira, the media, Usher of the Yak Lak the Badan, a new comedian, Willigis is over Fanansis the Mark, Willigis over Sis the Mark, at the Buak Lak Badania, Mark Tai, Westeronia. Payeto, especially the Lira, the Rich Chigordani, where you Badania Bokolko, Golden Lira, Astron, or Akalaka, the Yetaranka had they, Harir Tai had they. تاي سان سرير هداي تاي بحيي توي اللي راد بدن او اد واقلق بدن باكو جرت ما شاء الله تبارك ان مركه واخ ويان اس وعلف وعلف الهي وحن كبريا نجعنا كور غير قبا واي كنا ست الهي انو كس انو سي ان حريرنا كور غير قبا إن إلهي سبحانه وتعالى قبل أنه قول سنة إنه إلهي أبركي أنا يهوب لبادو هذا بقى إني بيارتك المهوضة يركبك ولبادو هذا بقى أبعان وأنا ما ركتاي إن سمعات دو دي شرفت ودن أنا إلا شدي أنا أدبانو قفر حسنة إني ميديا أنا لبادو بقى قبضي هستاس إن حرير وقاضي هاي هاي توي بارت النف إن بارت النف تطاليو ودناها بدحدة ودناها بدحدة هذا كيال هذا كيال and كنا ديال سن مايو وحاسك وبليف ولاد يا ونجح هدو علف كيد ما هذي جعيل كهدو ما هذي الدنيا دي ماي دمانن نصيب كهل كا إن دافين وهاي مركا وهذا لوين وبلشدا وانت مسك هذا لا ما فرسنا سوشي غير مركا still ما كلا قايان ما كلا تغيان وهكذا حيو ماركتاي وبد بعكذا حيو أنا يهوب صو they have to cooperate منو قدر إني وذا كرسدان and من the same time I hope كاستانو روكو فرحو إني وهلا أنا يهوب and كبد أسبو and حياة وهذا كرسدي and إني أقعدتو نجح إني مرة والبا حرير نفتيسا أي بارك قايب كأهاني سو بكوس إلمي سواي هايسا إن إلما كان إحييو دي هافتو كو بيرانتو وإني منو قوالد أودا النقدان مركا مرو والبا ويسكو إيمانا يان أنا يهوب والسو نكا نجح كورسان دونا ينو قادو حرير إيو نجح إنا إلا وقفو إسجعلايان و إلما وداغو ومد بمدكا كاليت آني كلاقو أينين إنا ينقطو محان آد إن I'm not worrying about the Kamafakar. Lakin, I hope you know Mitkastafam see you, Isuna Fam see you, Gabadu Kursanay.
iyaduna fahamsata mustaqbal ninka guursanaya inay labadooda awlaad ka dhaxayso oo ilmahooda inay wada korsadaan ay tahay. Because usually dadka marka sidaa jacaylkooda media u yaalo waxaa laga yaabaa gabadhu sareer guursada markay aragto isagoo dhinaciina jacayd ayuu inankiisi yaraa soo booqanaya inay tiraahda naagtaba ku noqon rabaa ama naagtaba wax ka dhexeeyaan ama naagtaba weli jecelya. Waxaa also laga yaabaa nin haddii una jecel nin guursado inuu sidaasoo kaleeta oo maxay haytay kamasayr oo dhoo maadaama gabadha ninkana isjeclaan jireen weli way isjeceliyeen. Markaas kana be allot who knows calafka inay isku soo noqdaana waa wax macquula oo dhici karto. Maxay haytay because ilmo yar baa u jooga sometimes waalidku waxay realise kareeyaan kala tegiddo ilmaha dhibka uu geysan karo. Marka you never know, you never know kurkiya calafka in la kala tagiyo in la isku soo noqdo iyo inaan laysku soo noqon intaba way dhici kartaa. Hadalkayga waxaan ka wataa marabaa inaan idin sheego haddaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed, guurku waa calaf. Labo qof oo kasta oo ilmo isku dhashay ma kala go-aysaan, ha isxumaynina. Haddaad qofka aad jeceshahay marka aad la joogto si fiican u wada dhaqan. Aniga waxa aan nolosha fahmay communication, in la wada hadlo. Guurku haddii gabdhaha Soomaaliyeed waxay dareemayaan toos uma hadla, reaction kaloo kii ka duwan bay bixiya. But it's nice, ragguna badanaa taa ma fahmo qofka. Haddaad exactly u sheegto xaggeed ka tim, waa kaashiki, xaggeed ku maqnay, maxaa jiro, maxaa wadiska hoyno, maxay ahayto, it is okay, ma wax dhibaa jira, maxaa iska kaa bedelay, maxaad rabtaa ku dhibaya inaan ka bedelo aan nolosheedna sida aan u dhaqmayno sida aan, maxaa ku dhibaya rabtaa inaan bedelno. Qofku inaad wixii adiga ku dhibayana biyabal inaad ninkaaga u sheegi kartid, isagana aad weydiin kartid ood mar kasta insurance aan maaragtaay aad insuur karayso at least in lays waraysto labada qof ay isqabtaan mar kasta connected, inay wada hadlaan, inay wada koraan, inay taasina waxay ku suurtageli kartaa labada qof inay leeyihiin open communication oo daacad ah oo honesty ah oo labada qof because listen, reer kasta oo isqabo dhib iyo problem waa imaan karaa. Waa inaadan ogolaan problemka inuu ku burburiyo reerka kaa burburiyo. Problem kasta if you are willing inaad xalliso waad xallin kartaa. Haddii aad wiil tahay ama aad gabar tahay, especially haddii meeshii ilma soo galeen, wax kasta waa inaad ilmahaada uga dulqaadato ood ugu samarto. Geetigayo waa wada qoslayna caruuraayagu maanta waa 60 jirro, waa dad waaweyn oo gaboobeen iyo kuwa yararba waa ku jira. Laakiin runta markaan ka hadlo, in ilmo la koriyo waa shaqada ugu adag, in la isqabo reer in la dhaqo waa shaqada ugu adag. But in the same time, qofku marka uu gool leeyahay, what's my priority? Okay, 5 sano haddaan samro cunugaygu 10 sano wii gaaraya, 10 sano haddaan samro cunugaygu waa 20 jir, markaa isagaabay caawin kara. That is waxa aan isticmaalno. Maxay ahaytooy marka aanu ilmaha korinayno, cunugaan fiirinaa oo maanta sanad hadduu jiro 4 sano kadib 5 sano ii gaaraya, iskuul buu yaadaya, full time iskuul buu yaadaya, and then 5 sano markuu noo gaaro waxaan ahaa 10 sano hadduu gaaro. Maxay ahaytooy maasha allah tabaaraka wax badan baa kusoo kordhay. Haddana 10 sano markuu gaaro waxaan oo 15 sano hadduu gaaro asaad ilmaha uga tagan kartaa, wax badan buu kaa caawin karaa. Maxay ahaytooy xataa hadday 15 haddaad wiil dhasho 15 gaaro, ninkula had 14 wiilkaaga 13 haduu gaaro ninkulu hadli karaa iyo ninku fiirin karaa toona ma jirto. Raggu markaas waxaad noqonaysaa gool libaax. Marka intuu aan ama gabadhaada ilmahaagu ka koro, especially haddaad wiil leedahay xoogaa 12 kaaga gaaro, inta gumaysi iyo dhib aad ku jirtaa waa intaa iyada. Marka ragga Soomaaliyeed gabdhahay la gumaystamaan, gabdhaha faa'iidaa laydinka siiyey, wanaag baa laydinka siiyey, sharaf baa laydinka siiyey, xariir. Marar badan gabdhaha inaad waasho ood salbiso ood baadisho
oo ku kortumato waxaa ka fiican gabdhaha inaad tirahdo walaal ma wada noolaan karno walaal, ma kala tegeyna, ma garad wajis darawal ama fanaan ama sharqaan le. waxa ugu badan oo reerkiisa dumiya waa Masayr, waa Masayr, waa Masayr, waa Masayr. kaas maxay ahayd tooy waa Masayr. kaas dadkaasoo dhan dumar badan dad badan bay ku dhex jiraan. xaasaskoodu waxaa dhici karto inay u arkaan maaragtaayay inaanay iyagu qiimo lahayn oo iyagu wax iska tusiyaan oo iska tusiyaan markuu baxaba inuu naag la kulmayo wax saas. marka anyway Masayrka iyo waxa iskaa tustusana waxaa fiican inaad imaan salaadaada tukato, isku kalsoonaato, reerkaaga dhaqato, sacrifice wax kasta, naftaada takeer garayso. marka aniga waxaan nolosha u arkaa oo markaan weynaaday aan bartay waxaana ka warwareynin waxa ka jira naftayda. wax kastoo kale way isbedeli karaa, ama ilmo ha noqoto, ama ha noqoto guur oo nin ha noqoto, ama qaraabo ha noqoto, ama friends ha noqoto, way isbedeli karaan. laakiin anigu markasta waxaan ku dadaalaa inaan naftayda qof inuu dhammaystiro inaanan u baahnay. aniga Ilaahay bay abuurtay, Ilaahay baa ku dhammaystiray, wax kaa maqan ma jirto. anigu keligay ayaan kombleed ah, anoo kombleeda oo qof dhammaystirana ayaan guursaday. hadduu qofku tago oo aan kala tagno calaf ku dhammaado wijisnin hore aan soo kala tagnay, still kombleed baana waxba iskama kay dhimaya, still kombleed baana. marka aada waxaanu jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed that way aan markasta ilaahdaa qofna ha isku hallaynin. ilaahay subxaana watacaala yad haysataa, ilaahay isku halle, iskuna tasho, ismar. inaad naftaada aad goon, inaad keliga aad isku keliga noolaan karto, keliga isku filnaan karto, keliga ilmahaada korsan karto, kaamil aad tahay oo dhammaystiran tahay oo aadan u baahnayn inuu ninku dhammaystiro. guurku waa calaf, waa ukunoo kale, any minute buu jabi karaa. waxani waa qof kale. qofku markuu ama guur kale guursanayo ama ku furayo ama kaa tegayo wuxuu samaynayaa wuxuu asagu rabo ayuu sameeyey, siduu asagu jecel yahay buu sameeyey, xor buuna u yahay inuu sameeyo siduu asagu rabo. adiga marka qofkani naftiisa u taliya wuxuu tashaday naftaadi maahan, wuxuu la tegay naftaadi maahan. adiga waxaad tahay qof kombleed ah, daada waad u baahan tahay. adduunkan adoo keliga ayaa timid, adoo keligaaya ayaanad dhimanaysaa. dunuubtaada iyo dembiyadaada ilaahay adoo kaala xisaabtamaya. number one-na marnaba keligaa matid oo alla casaawo jallaad haysataa. marka gabdhaha Soomaaliyeedow hadduu ninku tago ilaahay matid, taas inaad baratid. hadduu iska dhaaf ninkan bini-aadmi gabdhaha ninkun baynu ka adagna. caruurtayadaan dhallay waa wada koreen, waana wada guursadeen, qaarna waa wada ayagun weli guursanin bay meela jaamacada dhigtaan oo meela degan yihiin, qaar waa shaqaystaan oo meela degan yihiin. waa caruurtaana nagu dhalay. iska dhaaf qofaad shalay kuranteen iyo nin aabba iyo hooyo kala dhaleene. caruurta dhashaa markay kuraan tagay annaga dad baana dhalay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay, waa guursaday, waa tashaday. anaa noloshayda wato, noloshayda ku nool. hooyaday baa nool, aabbahay waa dhintay, dhaqaalun baan u diraa. ma garad. marka waxa weeyaan mar walba isku tasho, nafta ilaahay ku tasho, naftaadana ku tasho. so muchna niyadaada qof kale inaada noolaan karto, qof kale la-aantiis inaad kaamil tahay oo dhammaystiran tahay oo aad noolayn karto, naftaada u sheeg. daada waay mar kasta aan gabdhaha ku idhaahdaa wax meel dhigta, shaqaysta, xoogiina isku tashada, wax soo saar yeeshta, tacab yeeshta. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.